Ciidamada ammaanka degmada Karan ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo kala duwan ku soo qabqabtay maandooriyo fara badan oo ay ka soo ururiyeen qaybo ka mid ah degmadaasi. Howlgalka, oo ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga, ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qaybta bari, Cali Cali Suub Xasan, taliyaha booliska degmada Karan, Salaad Caraale, iyo guddoomiyaha degmada Karan, Abshir Karan. Waxaana ciidamada ay howlgalka ka fuliyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Karan ee gobolka Banaadir sida Jabuuti, Faanoole, Nageyle, iyo Jamhuuriye, iyaga oo baaritaan ku sameeyay guryaha qaar ee xaafadaha howlgalka laga sameeyay. Guddoomiyaha degmada Karan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Karan, oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in howlgalka ay ku baadi-goobayeen dad liddi ku ah ammaanka, waxa uuna baaq u diray dhammaan shacabka degmada. Intii maaragtay ay sheeg ee amnigaas oonan aaminsanahay meesha uu heerka uu marayo maantay, insha allahu tacaala inuu boqolkiiba boqol gaaraan rajaynayna. Haddii ilaah yidhaahdo, waxaan baaq u diraa. Waxa caawana hor yaalla waa ujeediin bahda dhallinyarada ah ee sanadkan xilligii loogu talagalay inay waddankan barbar istaagaan loogu talagalay, hadday waxaas ku mashquulaan ay habeen iyo maalin waxaas ay quutaan, waxaan u malaynaa nolosha aan si weyna waa dareemi karnaa, cid kastana waa dareemi kartaa. Bulshada degan degmada Kaaraan marka waxaa leeyahay, war caruurtiina ku xisaabtama oo wiilashiina ku xisaabtama, waxaasay faraha kula jiraan har iyo habeen. Suurtana geli mee, wax uu yaqaana lama arko ninkaas. Markuu intaas isticmaalo, hooyana ma yaqaan, walaalna ma yaqaan, waalidna ma yaqaan, wax mustaqbal hawshan sanayna ma jirto. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad mar afaraad waalidiinta in ay dul istaagaan, ay arkaan bal waxa ay faraha kula jiraan wiilashooda, ay xisaabiyaan. Hay-adaha amnigana waa uga mahadcelinaya, har iyo habeen u taagan yihiin in ay waxaas dabar jaraan insha allahu tacaala. Annaguna waa barbar taagannahay insha allahu tacaala. Kaloon aan u diraa fariin dadka degan degmada Kaaraan, caawa meelaha aan maraynay iyo waddooyinka aan maraynay wax nala oo ka shidan ma laha. Waxaan leeyahay cid walba is-xisaabi intaa lagu xisaabinin. Waa waddooyinka in la furo, waa in nalalka la shido, guryaha kirada la kiraeyahayene ayadoona la marsiinin sharciga. Cidda cid ay aqoonin ka kiraysaa hantideeday kuweyheysaa iyadana. Munaa Cabdiraxmaan, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.